يدو مانتا لو بلان سنافردي يودة چيركا هاي مدحوينة السومالي لان ويسوغو يهدي حلبانة دلابدا هقالة بارلمان كالسومالي لان ايو چويغا مقالة ده هرگيس ساكا وحوها مده عيدة مده بوليسكو حدين وده ده هالبولي هر مرت مده تويدا يغو حنبه يسو سعودكا قاديد كي يدد كي وده ده سي وحاني سحافة دو قدن يسو واجبات كي ده شغو وصور ده غاغلي هقال كا بارلمان وها هال كي يكي قبسو ميسي كولان كي وده چيركا هاي مدحوينة السومالي لان يسوغو يهدي حلبانة دلابدا سي اقل kaasina waxa ku sugnaa mudanayaasha kala duwan intaas ka bacdina waxa halkaasii soo gaaray madaxweynaha Soomaaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waxaana fadhigaasi wada jirka furay gudoomiyaha golaha guutida Soomaaliland Taliban Maxamed Aadan waxaana madaxweynaha Soomaaliland halkaasii ka jeediyay khudbad kala duwan oo la xiriirta dalabka saldhiga military ee dawladda Imaaraadku doonayso xaalada abaareed ee dalka ka jirta iyo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaan waxaa ku kalsoonahay in heshiisada malgashay aynu ku dhiirannay ay qarankeen u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo mudanayaal mudan guddoomiye mudanayaal waxaa la cadeynayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumaddeeda weydiisatay inay ka sabatirso saldhig military magaalada Berbera noloshu waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi iyo daran la wadaago sidaa darteed saldhig military aynu siinayna dalka isu taga Imaaraadka Carabta waxaan u aragnaa inuu noogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan isagoo madaxweynuhu ka baxay goobtaasi intaa ka bacdina waxa halkaas ka dhashay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo si adag uga soo horjeestay qodobada heshiiska ee xukuumadda Soomaaliland doonayso iyadoo ciidamada booliisku ay gudaha u soo galeen hoolkii uu ka dhacayay fadhigan wada jirkii waxaana awood u adeegsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo dibadda looga saaray lana tuqaantuqiyay waxaanu jawiga goobta ahaa sidani qaybood wey markay doonayaan iyaga in loo ansixiyana waxay golaha guursaday keenan sharcigana waa 53 niniga yaqaan sharcigayga yaqaan ma jiro 53 annaga leh ta kale aan imika caalamiga ana waxa ku yaala heshiiska la soo saxeexo labada aqal waa inay wada saxeexaan iyadoo kitaabkii iyo shaabadiiba ay ku taalo waxa laydoo keenay hadal beer baa laynoo sameynayaa dekadii laba sannood baa dib loo dhigay waxa laydi wada la sameynayaa beer baa la sameynayaa intii beentii la sheegay ayaa tan la sheegay wasiirka wasaaradda duulista ee awooda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay qaar ka mid ah qodobada heshiiska ee xukuumadda Soomaaliland doonayso inay la gasho dowladda Imaaraadka Carab ee xildhibaanada loo qaybiyay isagoo ka hadlayna wuxuu yiri dowladda isu taga Imaaraadka Carabtu waxay hirgelinaysaa mashaariic hoos ku xusan oo bedelkeeda ay siinayso qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba dhismaha wadada Berbera iyo Wajaale Berbera corridor oo ay dhismaheeda bilaabayso ta dhismaha madaar cusub oo laga hirgeliyay magaalada Berbera maadaama madaarka jira aynu iyaga siinayno ka kareynayno waxay isu taga Imaaraadka Carabtu dhisayaan madaar cusub oo loo isticmaalayo shicibka iyo kaargooga fulinta iyo hirgelinta mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah sida waxbarashada caafimaadka tamarta biyaha iyo kaabayaasha sida dhismaha wadooyinka madaarada dekedda iyo wixii la mid ah mudnaan gaar ah waxa la siinayaa sidii magaalada Berbera looga hirgelin lahaa koronto iyo biyo jaban oo laga haqabeelo dhammaan mudayaasha waxaan leenahay maadaama uu yahay dabeecad ciidan maadaama uu bahalka laynoo keenay uu leeyahay ma jirto sabab aynu halkan kaga doodno in procedure-kii xeerarka aynu kaga doodi jirnay uu marro waxaan soo jeedinaynaa golaha inuu gacanta u taago loona codeeyo waxaanu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland halkaasii sheegay in cod loo qaaday 104 waxa diiday halba diiday halna waa kaabusay annama codaydin sidaas
هدين عيسى قدوم إياها كلها وكيلة الصومال أن عبد الرحمن محمد عبد الله عيره ويسقى بحيفة دجاني هي عيسى جنوك هالله وحن وري أفضل بكرد عاي دجال ولا أفضل وركيسة أنا شغلنا كم سنة ولا لا يي أنا قارب أختار كيلا صدق حلبان حلين بالله شيء بركة وحشر الدفع بكرد عاي ناس إني جل تملي حلبان الله ما حد كره لا مدي لكره لا ما تعرف قسم وذري فيك كودي دي بي ويسيم هذا اللي هي قلاع في الضوء بدها نوعد كما قلي أورت إيش اسمه هذا ولا هذا الصمالك غروي عطيه وده قلي يعني مارات كنا الأسحية قولي كنا الأسحية قولي كنا الأسحية بقولي إيش نيافرتن حلبان بوعد أنا أخوي أسحيك من شري أو صدارك ذا أروح أنا كان ده إيش اسمه هذا ولا هذا الصمالك غروي وهذا الرجل الله وحنا لما وضن ما كان ما وحزة حين كبيال قدم يحلم برجع إيش اسمه قدم يحلم كم ذوق راو كم ذوق حشجيني محكمة الدستور جاوا قد بنيان وأنا إيش اسمه سيدا أسحب كل قنينين أنا ده صدارك arinta waxaan noo aragnaa golo la aftubay heshiis la keenayna ma jiro waxaan saxayna ma jiro maxkamad sare ma gudbin kartaa maxkamad sare meedii furta maxkamad sare ayaa meeshii kale loo gudbinayay xaq buu leeyahay golaha iyo xilliba bulshada Soomaaliland way isweegaysaa saaka waxa leeyeen golihii iyo dalkii maxaa ka siya maxaa bulshadu gudbinaysaa bulshada xalay waxaan haloo soo gurbado baarlamaanka maanta haloo soo gurbadaan leeyahay marka mucaaradka maanta hadii sida aad wax wadaan ay diideen maxaa keenay in qaar kood ciidanka ku qabtaan qaar kood la sheegay in jirdil lagu sameeyay arimahaas oo dhan maxaa keenay bay kula taydii ko waqtigii aad mucaaradka ahayd inay arintan dhici jirto war waxa la wax jirdil lagu sameeyay ma jirto dadkana hamar ha habaabinin batriyo oo wax beenaha sheegay waxa la wax maamiyada aragtay cid jirdil lagu sameeyay cidna lagu ma sameeyay waa waxay yiraahdeen waa khuraafaad iyo been ah weeye waxa weeye laakiin ninka khalqal gelinaya golaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee amniga maxaan ku raa golaha maxaan ku raaday fowdo ka ridaya dowlad ba jirta iyo qaran ba maxaa la kala saxiixday ee yaa la geli kara sharci waxaan ahay waxay ahay haday xitaa wax la soo dhameystaan inay golaha wakiilada keenaan golaha wakiiladu ka doono ku goortiina shaqo kuma laha golaha wakiiladu ka doodo wixii ay kulka gartaan inay muxuu ha ku ansixiyaan waa sida muxuu sharcigu muxuu dhigay لكن حق ما يكون مرسينية وحنا سعوني وي هذا بتنا أي تايرنتو محل لقي يلي يابا إم كتاعن أنتي اللي يلكوا العلين مايو لكن وحويا شرعا شرعي أهين أوضت كي حق أقولها أنا كدودين وهشي صار صهر لجن ولو مكان مغلين محاوزير كي خارج جو مق مسحيحين بوي كل كه وحنا مسحيحين وحديدين هاي بهاي wixii duudayna ma lahayn ku kulay shir jaalay waxaan ku sheegi doonaa kulka wax weeye waxaan sharci ahayn ma soconayo isbiga mucaaradka uu cid ayaa si aad uga soo horjeestay wuxuu ku tilmaamay wixii ka dhacay fadhigooda jirka ahaa ay isugu yimaadeen mudanayaasha labada aqal marka wixii saaka golaha ka dhacayna wax fiican ma yahay jujub beheed abrun beheed xilibana ka turjumayay rabitaanka shacabigooda in la golaha laga saaro oo la tuqaantiqiyo waliba la jirdilina ma aheyn waan cambaareenna xisbicid ahaan wixii maanta meesha ka dhacay ee waliba guddoomiyuhu golaha guurtu uu ka bareeray askartuna ay muxuu ahaayey ficilka sameynayeen ee xildhibaanada dareenkooda ee lagu ka turjumayey lagu jirdilayey ee lagu garaacayey ee lagu xidhayey ee lagu caburinayey waanu cambaareenna xisbi ahaan wax foolxun oo wanaagsanna wax foolxun oo ka dhacayna wax qurux badan meesha ka dhacayna umaanan arkay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa